madaxweynaha turkiga erdogan oo dhegta dhiigga u dara ra-iisal wasaaraha isla markaasina sheegay inuu xiriirka u jarayo xisbullah oo madaafiic xooggan ku harqisay xadka ay la leedahay yahuudda duqaymo xooggan ayaa halkaasi ka dhacay kadib hadalkii ka soo yeedhay hogaamiyaha xisbullah xasan nasrullah aan ku horreeya madaxweynaha turkiga rajab dayib erdogan ayaa sabdidii ku dhawaaqay inuu jarayo xiriirka uula leeyahay ra-iisul wasaaraha yahuudda isagoo kasoo horjeesaday dhibaatada joogtada ee israa'iil ay ku hayso marinka kasa tan iyo todobadii oktoobar ee lasoo dhaafay kadib howlgalka daadadka al aksa ay bilaabeen iska caabinta falastiiniinta مدحوين اردوغان ايا انتا قد راي ان تنياهو او سن حدا احين شخصي حد احين شخص للا حدلو ما دام او ستاوس اهي مسؤول او جيهي وحا كسو عدا مرين كاقسا يا اللو جيسان يا شعب كاسي وحونا عرب كا قد رفتاي انو سيدو كلا يهي شخص كا عريسي شعب كا اسرائيل ما دام او تاگير او فيديي موادنين تيسا او ندون ايو انو تاگير او ابابل حسوق او كا جيسان ايو مرين كاقسا اساقو اديكسان ايو حدل ديني اهي erdogan oo hadalkiisa sii wataa ayaa sheegay in turkiga ay waajib ta ku tahay inay qaataan door hogaamineed oo ku saabsan joojinta dagaalka gaza isagoo ku macneeyey intani ay noqon doonto horumar qaabeeya taariikhda hadda iyo mustaqbalka erdogan waxa uu dhaleeciyey mawqifka beesha caalamka ee gardarada israa'il ee gaza isagoo sheegay in midowga yurub ay door la yaab leh ka ciyaareen muddadaasi xasuuqa uu socdo mana ay qaadaan hab cadaalad ah oo ku saabsan waxa ka socdo falastiin madaxweynaha turkiga ayaa intaasi ku daray in beesha caalamku ay indhaha ka qarsatay cadaalad darada israa'iil ku hayso falastiiniinta iyo iskudayga ay ku doonayso inay ku burburiso nidaamka caafimaadka eegasa taasoo keentay in dadka rayidka ahi bukaanada iyo dhallaanka ku jira marinka kasa ay halis ugu jiraan dhimasho erdogan waxa uu dhaleeceeyey sida qaar kamid ahi dalalka u dulqaata waxa uu ku tilmaamay ururada argagixisada iyagoo huwan xuriyatal qowlka ay mamnuuceen calanka falastiin kaas <laughs> oo astaan u ah dhammaan shacabka falastiiniinta madaxweynaha turkiga ayaa xaqiijiya in dalkiisa uu taageersan yahay hindisayaasha gobolka uu horseedayo xasilooni iyo nabad isagoo intaa ku daray in turkiga aanu taageersanayn qorshayaasha lagu bartilmaameedsanayo nolosha falastiiniinta oo uu doonayo inuu ka saaro marxalada taariikhda ahi

ay weerar ku qaadeen goobaha aljardah dahab albustan iyo jal alam iyagoo ku hubaysan hubka noocyadooda kala duwan diyaaradaha dagaalka e isra'el ayaa weerar ku qaaday agagaarka magaalada laboneh madaafiicda yuhuudda ayaa sidoo kale duqeeyey agagaarka magaalooyinka lubnaan ee xuduuda israa'iil taasoo sababtay in dab uu ka kaco keymaha ku hareeraysan magaalooyinkaasi afhayeen u hadla militariga yuhuudda ayaa sheegay in ciidamada militariga ay burburiyeen goob ay kooxda xesbullah ku indhaindhaynayeen dhulka lubnaan afhayeenka militariga ayaa intaa ku daray in ciidamada yuhuudda ay duqeeyeen laba unug oo hubaysan oo isku dayay inay gantaalaha lidka taangiyada ka soo ridaan lubnaan isagoo ku macneeyey in aanay wax khasaare ah gaysan maalin un kadib dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga xamas iyo kooxaha falastiiniinta ay bilaabeen iska caabinta howlgalka daaladkalaqsa toddobadii oktobar xesbullah waxay bilaabeen inay duqeeyaan goobaha yahuudda ee koonfurta lubnaan ka hor inta aysan kooxaha falastiiniinta oo ay ku jiraan xamaas ka qayb qaadan bilaabista gantaalada iyo howlgallada soo gelitaanka lubnaan dhanka yuhuudda israa'iil waxay kaga jawaabtay duqaynta dhinaca xuduuda ah iyada oo bartilmaamaysatay sida ay sheegeen ciidamada yuhuudda goobaha iy fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida mediya wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa ruushka iyo israa'iil oo isku soo faysanaya qoryaha islamarkaasina gudaha qaramada midoobay isku dhaleecaynaya hase ahaatee weerar xooggan oo afka ah ayay isku qaadeen waxaana laga yaabaa ruushka carada uu qabo israa'iil inuu hubeeyo xamaas ruushka waa goobta ugu dambaysa ee nagu wacdiyi karto ayuu yidhi danjiraha israa'iil ee qaramada midoobay kadib dhaleecaynta ka soo yeertay moskow ee falalka argagax leh eea isra'iil ka geysanayaan gudaha marinka kasa israa'iil ayaa ku eedaysay ruushka in uu diiday wadanku xaq u leeyahay inay isdifaacdo kadib markii danjiraha moskow ee qaramada midoobay nebensiya uu ku dhaleeceeyey ciidamada yahuudda ololaha military ee ka socda marinka kasa isla markaasina ay shacabka ku xasuuqayaan mar sii horraysay ayuu waraysi siiyey r t telefishinka ruushka warbaahinta israa'iil ayaa sheegtay in israa'iil ay aad uga carootay hadalka diblomaasiga ruushka ahi waxayna intaasi ku dartay in xiriirka labada dal uu aad u hooseeyo islamarkaasina uu sii dhacayo xilli uu socdo dagaalka marinka kasa isla markaasina go'doon xooggan la geliyey in ka badan laba milyan oo qofood danjiraha ruushka nabenziya wuxuu sheegtay fadhi deg deg ah uu yeesho golaha qaramada midoobay in israa'il aysan sabab uga dhigi karin in ay isdifaacdo kadibna ee weerar xooggan ku qaado marinka kasa أيضا حسو قيسو شعب آد وفربدن ما داما أيسان أود اللهين إنا قيسو قوب تاسي مركي هر أو أي أدنق <applause> ميسو سيدي أود قبساني سهل كاسي لكن واي كشف متي ما داما أففك هر أمرين كقسا سفيرك مدي ذلك سوق يا خرمدي مذوب إردن أي دب أوير ري سفيرك كموسكو وح أون يري ووح قصلو هذا لذا كسو يري سفير ك وح وصيد وكل إن موسكو أي تهي ماشة وجود دم بيسا إن وعدي كرتا السجا او المامية كعيرين تي روش كأي حقوق الإنسان قرمد قرامد موسكو أيا لغا جوجيا شقادة هياد قرامد بشي أبريل لبكون لبي لباتنكي وحيار كدب بلوغي دقال qaraarka go'aankaasi waxaa taageeray sagaashan iyo saddex xubnood oo ka tirsan golaha <laughs> loo dhan yahay ee qaramada midoobay iyadoo labaatan iyo afar ay diideen konton iyo siddeed kalena ay ka aamuseen qaraarkaasi waxaa soo diyaariyey yahuudda haddana waxa ay ku faanayaan amaba uu danjirahani ku faanayaa in moskow laba kunlaba labaatankii ay qaramada midoobay ka ceersatay diblomaasiga yahuudda ayaa ku eedeeyay ruushka in uu isku dayayo in uu ka weeciyo indhaha caalamka ololihiisa military ee ka socday gureen isaga oo soo jeedinaya ficillada ciidamada yahuudda ee ka geysanayaan marinka kasa khudbadii arbacadii nebensiya waxa uu ku caddeeyey in yahuudda ay tahay dowlad xoogaysata oo aan xaq u lahayn inay isdifaacdo isaga oo ku baaqay in la joojiyo dhiigga daadanaya si looga fogaado inay baaxadda xasaradda ku fido gobolkaoo idil danjiraha ruushka ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in baahida loo qabo in loo oggolaado dhexdhexaadiyayaasha inay ka shaqeeyaan sidii loo heli lahaa hal diblomaasiyadeed oo ay ku jirto siideenta deg deg ah ee maxaabiista si kastaba ha ahaatee hawada ayay isku weerarayaan ruushka iyo yuhuudda dhinaca kale maalintii labaatan iyo sagaalaad ee dagaalka israa'iil ay ku hayso marinka kasa diyaaradaha gumaysiga ayaa sii wada duqaymaha xooggan ee ay ku hayaan marinka qasa iyagoo beegsanaya goobo dhowr ahi oo halkaasi ku yaalla وحانا ساعده اللا صور دافي هل كاسي لغو دوقيي داد شعب اه آد اي اي اموروغ بادان تهي سويرده اي امو قالده لغا وزارة دا عافيمات كيه كس ايا ان ساعده اللا صور دافي عيدة يهود دا جيستين توان حسوق او واوين او اي كنا فوايين ان كبانا لبا بقل اي صدن اي كو شهيده تاس او كنتي تي دا شهيده ان اي كرو دافتي سغال كن افر بقل سيدهتن اي سيدهت قفوت wasaaradda waxay sheegtay in toddobaatan barcenti dhibbanayaasha gardarada ay yihiin haween iyo carruur iyadoo xustay inay soo gaartay laba kun laba boqol oo qof oo la la'yahay oo ay ku jiraan kun laba boqol i conton caruur ahi oo weli ku hoos juro burburka guryihii la dumiyey ra-isul wasaaraha yahuudda ayaa sheegay in kadib wada hadal uu magaalada talafif kula yeeshay xogayaha arrimaha dibadda ee maraykanka bilken in uusan aqbali doonin xabad joojin bini'aadinimo oo ku meel gaar ahi iyada oo aanan la sii deynin maxaabiista israa'il ee ku xihan marinka kasa dhinaca kale ciidamada yahuudda ayaa sheegay in tirada askartooda iyosaraakiishooda laga dilay tan iyo toddobadii bishii oktoobar ee lasoo dhaafay ay gaartay axaskari iyadoo tirada askarta looga dilay dagaalka dhulka ee gasa ay gaartay abaaaniyo saskari ciidamada qabsaday ayaa intaa ku daray in askari oo israa'iiliyiin ahi ay dhaawacmeen tan iyo markii howlgalka dhulka u bilowdaydhagaystow ogow hadaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka